السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة هذا كنا سودة هذا قناة كرومان ميديا. مقعي جونا وعباس مصطفى. حان ما أنتم قال كأنه قصة قانون دونا وربحين يرو قصة بسن مجلة نيويورك. إن الله يسر الفيديو كان حنك ساعد كرا يوتيوب كا إنه ضبط إنكارسيو. نيويورك سيتي. ومجلة وقطة كبدن جود هاندل كمريكن كا. waxay dhacday gobol dhacu waa qoyb bari ee Mareykanka waa magaalo astaan u ah jirtaanka dalkaas ahna mid ugu muhiimsan waxa ku nool in ka badan 8 milyan oo qof halkay ku xiran yihiin 22 milyan oo qof waa magaalo looga hadlo in ka badan 800 luqadood waa magaalo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee jinsiyadooda kala duwan ee ka soo jeedaan waxa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof oo aan ku dhalan gudaha Mareykanka waa meesha ay ku nool yihiin Chinese-ka ugu badan ee ku nool meel ka baxsan Aasiya si la mid ah Yuhuudda ugu badan ee ku nool meel ka baxsan Israa'iil New York iyo inta ku xeeranba waxay leeyihiin dhaqaale kor u dhaafay 2 trillion haddii ay dal ahaan lahayd waxay noqon lahayd dalka sideedaad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan waxay ka dhaqaale badan tahay wadamada ay ka mid yihiin Ruushka, Brazil iyo Canada si la mid ah dhaqaalaha u gaarku ah in ka badan 824 bilyan waxay ka dhaqaale badan tahay guud ahaan dalka Turkiga waa magaalada ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan caalamka 105 bilyaneer baa ku nool waa in ka badan isku darka inta ku nool UK, France iyo guud ahaan Afrika sidoo kale waxa ku nool in ka badan 380 kun oo milyaneer waa tiro in ka badan dadka ku nool guud ahaan waddanka Iceland muddo 400 sano ku dhibaad ay sameysan tahay magaalada New York 95 sano ayay ahayd caasimadda Mareykanka sidoo kale muddo 230 sano ayay tahay magaalada ugu weyn Mareykanka waxay astaan u tahay nabadda iyo xurriyadda qarnigii ugu dambeeyay wixii qaabishay muhaajiriinta ugu badan ee qaramada kale ee kaga yimid waa magaalo xarun u ah dhaqaalaha dhaqanka iyo warbaahinta caalamka sidoo kale waxay hoggaamisaa ganacsiga madadaalada cilmi baarista tiknoolajiyada waxbarashada siyaasadda dalxiiska farshaxanka ciyaaraha iyo moodalka waa xarunta qaramada midoobay iyo boqolaal hay'adood oo hoostaga iyo kuwa madax bannaan sanad kasta 65 milyan oo dalxiisayaal ayaa booqda magaaladaas waxaa ku yaal maktabadda saddexaad ee caalamka ugu weyn oo ay gudaheedu yaalaan in ka badan 100 milyan oo buug sidoo kale waxaa ku yaal in ka badan 120 jaamacadood waa magaalo mid ka mid ah bangiyadeedu uu ku yaalo keedka dahabka ugu ballaaran dunida dahab lagu qiyaaso 90 bilyan ayaa ku keydsan magaaladaas waxaa kaloo ku yaala labada suuq ee sarif ee caalamka ugu weyn New Scott Exchange iyo Nasdaq 2019kii xog aruurin laga sameeyay oo lagu sameeyay dadka ku nool in ka badan 40 magaalo ayaa lagu doortay inay tahay magaalada ugu wanaagsan dunida maamushana dhaqaalaha ganacsiga iyo hantida ugu badan